بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عن صاحب يا الملك سواد يكتان يسول وضوضة ونسان وحد كسر باتان برامج كفلانقين تسيا صدى وتضبات كانوا كله أتيتوسا أوجم قشان أربعين تسيتي تضبات كنا قد بدأ برامج كان كوجاي إنه هدي ورب قدر وحاكم النقطة يوان كوسو قد مدونا شركة وجس عدي مجلة مقدسه ما دعنا مامل قبل هدي الضلك يسودو كله مامل كقبل كبنادر iyo madaxda qaranka oo lagu soo gabagabeeyay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Barnaamijka ayaan ku dhageysan doontaan oo ku daawan doontaan sidoo kale qodobadana kale waxa qayb ka noqonaya saaxiibeyaal magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Iiraan. Waxa lagu soo gabagabeeyay dib u heshiisiin dhexmartay laba beelood oo ku dagaalamay qaybo ka mid ah dowladka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Iiraan. Qodobadana kale aad daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe waxa uu magaalada Muqdisho kulamo kula qaatay haweenka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka qodobada kale aad ku maqli doontaan waxa ka mid noqonaya xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne biyo ayaa lagu soo daayay sida ay sheegeen maamulka gobolka Iiraan iyo kan degmada Beledweyne. Shacabka qaarkiis ayaa halkaas barakac ka sameeyay. Sidoo kale aad maqli doontaan gudiga fatahaadaha ee loogu talagalay in ay caabiyaan isla markaana ka hortagaan fatahaadda wabiga Shabeelle uu ka sameeyay qaybo ka mid ah gobolka Iiraan oo sheegay in lacago la sheegay in madaxooda lagu qaadanayo ilaa iyo hadda aysan gaarin. Barnaamijka qodobadaasi oo ay ka mid yihiin lacagaha doolarka ah oo ka sii yaraanaya suuqyada magaalada Jowhar ayaad barnaamijka ku daawan doontaan oo aan idin kugu soo gudbin doonaa. Anigoo Cumar Guuxa ayaa soo saaray, halkana idinkala socodsiiya toddobaad walba barnaamijka falanqaynta siyaasadda. Dhanka kaamirada waa saaxiibkay Abuukar Cali Cadaawe. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo kulamadii kala dubanaa ee madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo kuwa qaranka uga socday. Shanta maamul goboleed ayaa ka qayb galay oo uu ku lixeeyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Heer Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe, Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, iyo sidoo kale madaxda qaranka oo uu hoggaaminayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Shirkan ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayay doorashooyinka oo in muddo ah soo jiitamay kadib markii hay-adaha dastuuriga ah oo ugu dambeeyay muddo-xileedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo 8-dii bishii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno soo dhammaaday. Shirka waxaa inta uu socday madaxdii ka qayb gashay ay aad u garafeeyeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo ay isla meel dhigeen in dalka ay ka dhacdo doorasho ay ka qayb galayaan gebi ahaanba saamilayda siyaasadeed ee dalka. Maxamed Ibraahim Macallimu, afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa warbaahinta u faahfaahiyay shirkaas oo uu sheegay in maalinta maanta ah oo weliba Khamiista ah la qabtay xafladdii weyneed ee lagu soo gabagabeynayay shirka, waxaana sidaasi oo kale uu sheegay in inta uu socday oo maalintiisa afraad galay shirka inta uu socday looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Welina maalintii ugu dambeysay ee afraad si weyn loogu lafaguray shirka gobollada waqooyi kuraasa ka imaanaya iyo sida loo wajahayo. Maanta waa maalintii afraad ee shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Runtii intii shirku uu socday maalinba maalinta ka dambeysa waa uu ka sii wanaagsanaanayay marka la fiiriyo isfahamka iyo sida ay isula jaanqaadayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka runtii iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa ay muujiyeen bisayl sida ay u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Hadda marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, waxaa gabagabo ah oo hadda heer gabagaba maraya dhammaystirka qodobada maaragtay ka soo bixi doona heshiiska la filayo in halkaa lagu saxiixo. Insha Allah sida qorshuhu yahayna waxaa la sameyn doonaa oo shir weyn oo arrimahaasi lagu saxiixayo ama xaflad weyn ama munaasabad la qaban doonaa maalinta Khamiista sida qorshuhu yahay, taasoo maaragtay wax weyn u ah ama muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, maadaama dadku ay aad uga wardhowrayeen ay u sugayeen natiijada shirka. Shirkan wuxuu ahaa maaragtay mid si saraaxad leh had iyo jeer ay madaxdu qodob qodob ugu qaadayeen qodobadii kal hore maaragtay shirka keenay in mugdi-mugdiga uu ku jiray doorashooyinka la xiriiray. Waxaa kaloo aad sidoo kale looga hadlayay arrimaha kale iyana
muhiimka u ahaa doorashada sida amniga doorashada dhamaantoos qodobadaas oo dhan runtii sida muuqata aad baa laysula soo dhaweeyey waxaana la filayaa in maaragtay maalinta khamiista haddii abadma sidaan sheegay ay madaxdu heshiiska ama maaragtay ama natiijada ka soo baxday shirkaasi ay iclaamiyaan oo ay noqoto maalinta ugu dambeysa shirka marka la fiiriyo waqtiga juhdiga ay geliyeen madaxda wuxuu ishaqaynaysay qaarkood habeenii maalin ra-iisul wasaaraha had iyo jeer xudun u ahaa wadahadalladana waxa uu ahaa qofka maaragtay habeenii maalin ka shaqaynaya sidii shirkaasi u guulaysan lahaa insha allah waxaana la rajaynayaa marka in shirkaasi soomaalidu ay ka maqlaan wax lagu farxo oo afhayeenka xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed ibraahim macalimo ayuu kaasi ahaa shirarka ayaa tiro dhowr jeer ah waxaa baajiyey laba madaxweyne oo kale ahaa axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo sidoo kale puntland oo iyagu shuruudo mar walba la imaanayay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajana uu ku baaqayay in shirarkaas la isugu yimaado islamarkaana looga hadlo sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka dalka hase yeeshee muqdisho ayaa lagu soo gebagabeeyey waxaana la filayaa in madaxda dowlad goboleedyada oo maamulka gobolka banaadir uu ku laxeeyo iyo madaxda qaranka oo ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayo ay gebi ahaanba ka wada shaqeeyaan in dalkan ay ka dhacdo doorasho lagu kalsoonaan karo oo weliba sidii hore loogu heshiiyey amaba heshiiskii 17-kii sebteembar ay meel mariyeen baarlamaanka soomaaliya uu isagu qayb ka noqonayo xalka ugu horeeya ee laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka isla wararka muqdisho haddii aan intaasi kaga nimaadana waxaan eegaynaa maamulka hirshabelle gaar ahaana magaaladiisa beledweyne ee caasimadda u ah gobolka hiiraan waxaa deegaan ambootuulo lagu magacaabo beledanuur ku dagaalamay laba maleeshiyo beeleed oo kale ahaa makane iyo sidoo kale jijeele khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa dagaalkaasi ka dhashay waxaana dadka halkaasi ku sugnaa oo shacabka ahaa ay ka barakaceen goobihii ay ku sugnaayeen dhimasho iyo dhaawac keliya ma uusan ahayn dhibaatooyinka ka dhashay dagaalka guryo ayaa laysaga gubay labada dhinac waxaa sidaasi oo kale halkaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee soomaaliya gaar ahaana kuwa militariga ee ka socday maamulkan hirshabelle si ay u kala dhexgalaan maleeshiyaadkaas halkaas dhibaatooyinka kala duwan isku gaarsiinaya maalmo kadib dagaalka waa la istaajiyey intaa kadib ciidamadii halkaasi gaaray ayaa isaga soo baxay waxaana dib u bilowday xabadii labadii maleeshiyeed ciidamadii kala hogaaminayay amba hogaamiyaasha labada dhinac ayaa durbaba isugu yimid dagaalkii dib ayuu u bilowday maamulka gobolka hiiraan oo uu wehlinayo saraakiil ciidan oo ciidamada buliiska hirshabelle ayaa mar kale ku laabtay tuulada beledanuur iyo sidoo kale galbeedka magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan intaas kadib waxaa loo fariistay sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinkaasna looga fogaan lahaa dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqanna aan lagu argagixin in guryo la gubo iyo in shacab laysaga dilo magaalada beledweyne ayaa gogol la fidiyey oo uu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka hirshabelle yuusuf axmed hagar dabageed oo bilooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa gudaha magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan odayaasha iyo waxgaradka siyaasiyiinta ayaa iyagu shirkoodu waxa uu ku qutamay sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinkaas waxaase kulankaasi ka qayb galay xubno ka kala socday madaxweynaha amaba dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo sidoo kale maamulka hirshabelle gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka hirshabelle ayaa ka qayb galay waxaa sidaasi oo kale qayb ka ahaa kulankaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya cabdifatax qaasim waxaana laysla meel dhigay in deegaanka amaba tuulada lagu dagaalamay ay noqoto tuulo ka caagan hubka ay sitaan maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay war saxaafadeed ayaa laga soo saaray oo dhowr dhinac taabanayay waxaana mid ka mid ah ka qaybgalayaasha shirka waxyaabihii ka soo baxay uu u soo bandhigay warbaahinta waxaan rabaa halkan inaan ka akhriyo qodobada heshiiska xabad joojinta ee labada beeleedoo walaalaha ah ee jajaale iyo makane jamhuuriyadda federaalka soomaaliya wafdiga dhexdhexaadinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed heshiis hordhac ah beledweyne talaado 13-ka shawaal 1442
kuna beegan 25 May 2021 shir dib u heshiisiin u socday odayaasha wax garadka beelaha walaalaha ah ee Beledweyne ku dagaalamay oo ay garowdeen ka ahaayeen masuuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa lagu gaaray is afgarad hordhac waxaana lagu heshiiyay qodobada hoos ku qoran koow in ciidamada labada beel la kala diro labo in goobihii lagu dagaalamay ay yihiin meelo hubka ka caagan saddex in deegaankii si gaar ah la isugu haysto cidna waxna ka dhisi karin ilaa heshiis kama dambays labada beel ka gaaraan afar haddii lagu arko qof hubaysan deegaanada lagu dagaalamay oo aan ahayn ciidamada dowladda waxaa lagu qaadayaa B in ciidamada amaanka ay soo qabtaan qofkaas. Okay, labo in la xiro lix bil oo xabsi ah. Saddex in qoladii jabisa heshiiska lagu garaaxo lacag dhan $3,000. Afar ciddii qofkii dib geysta nooc kasta ha ahaado waxaa lagu qaadayaa shariicada Islaamka. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle maamulka heer gobol iyo heer degmo sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa guddiyadii iyo waxgaradka reer Hiiraan ee doorka dahabiga ah ku lahaa xal u helidda dagaaladii ka socday Beledweyne waa war saxaafadeedkii ka soo baxay heshiis lagu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayuu kaasi ahaa wararka kale ee Soomaalida haddii aynu eegno Beledweyne dib ayaan ugu soo laaban doonaa waxaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ka sii yaraanaya lacagihii doolarka ahaa gaar ahaan suuqyada lagu kala qaato lacagaha doolarka iyo sidoo kale shilinka Soomaaliga oo intiisa badan laga isticmaalo geyga Soomaalida ay degto warbixintan waxaa ka diyaariyay suuqa Mahad Muuse Mahdi Mahad Arkay oo warbaahinta City oo qaabilsan warar bixinada arrimaha bulshada. Suuqa lagu kala qaato lacagaha shilinka Soomaaliga ah iyo kuwa kale ee doolarka ee loo yaqaano lacagaha qalaad ayaa xilligan laga dareemayaa inuu ku yimid sare u kac dhanka doolarka ah. Boqolka dollar ee lacagaha Mareykanka ah ayaa lagu kala qaadan jiray 2,600,000 oo shilin Soomaaliga ah hase yeeshee hadda waxa uu marayaa 2,650,000 oo shilin Soomaali ah taasi oo keentay inay yaraadaan lacagihii doolarka ahaa ee suuqa soo gala jiray. Suuqa ayaad xilligan aad moodaa in oo ka yaraaday mashquulkii hore waana suuqa ugu weyn sarifka lacagaha doolarka ee ku yaala gudahan magaalada Jowhar. Sare u kac baa ku jira maxaa yeelay fatahaada qaar ka mid ah ganacsatada suuqan fadhiya ee qaata lacagaha doolarka iyo shilinka Soomaaliga ah ayaa warbaahinta City uga waramay sida suuqa oo iskugu bedelay kadib fatahaada Wabiga Shabeelle iyo xaalada kale oo ka jira gobolka. Doolarka gacanka hore waxaan ku qabanaa 2,600,000 halka oo bixinta ka yahay 2,620,000. Maalmihii hore oo biyihii intayna soo gelin Jowhar waxaa la sarifi jiray 26.3 waxaa lagu qaban jiray 26.26 hadda waxaa la qabto waa 26.5 lagu bixiyo waa 26.2 lagu qabto waa sababay biyihii fatahaad iyo soo galay Shabeellaha dhexe gaar ahaan tuulada Baarey socodkii oo yaraaday. Sare u kac baa ku jira maxaa yeelay fatahaada maanta na hareereysay goolka Shabeellaha dhexe khaasatan magaalada Jowhar maxaa yeelay
ebel dollarka uu iska jabnaa waxaa la sarifay jiray $100 $2,600 hadeer laakiin $2,600 iyo 40 ba la iibinaya gacanta hore gacanta dambana $2,620 iyo $2,600 inta u dhaxeyso magaalada awgeed oo hareereysan bay intaas ay ku noqotay halka hore yacni sarifka oo xogar u deganaa maalmahan xogar maartay sarifka maartay kor u kacba ku jiro $100 qabashada waa $2,620,000 bixintan $2,610,000 waxaan sarifka jirin $2,620,000 xoogaa marka kaashkaas zaad u batay dollar yaraa jirta iyo xoogaa suuqa iyo waxaa ah biyo kuwareega mar qiimaha meesha soo kala maraa maanta waxaa sabab ah in biyaha magaalada goodaan noqoto oo shaqadii kala yaraatay xoolihii sooma galaan magaalada raashinku waa kala xeeran yahay mar kala socodka meesha keena dadkii baadiyihii badanaa magaalada sooma galaan marka ilaa xoogaa jibigu iska bedelo kolley waa arkina maalmahan saas ada dowlaha imin waa iska qabashada waa 26.2 bixintana waa 26.5 walaa hore 26 inta badan qabashada 26.5 ay bixintaa jirtay qabashadana 25.9.8 intaas u dhexeysa maalmaha magaalada xirxiranka awgeed waaye nusu dollar kor ugu kacay hadda waxaa waaye qabashada 26.2 bixintana waa 26.5 xirxiranka magaalada leh waaye mudane dhib kalama jiro magaalada oo meel walba fatahaadaa biyaha meel walba kusoo galin awgeed maayna waxaa maalmahan dib u sii yaraanaya lacagihii maraykanka ahaa lagu kala bedeli jiray magaalada johar caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle mahad muuse mahdi mahad arkay warbaahinta city magaalada johar aad aad u mahadsan tahay mahad beledweyne dib aan ugu laabanno guddiga gurmadka fatahaadaha ee loogu talagalay in ay iyagu dhibaatooyinka soo gaaraya dadka shacabka ah ka gaashaantaan alle ka sokow waxaa uu sheegay guddoomiyaha guddigaasi in lacago mar walba loo sheego in loogu talagalay fatahaadda ka dhalata webiga shabeelle ee saameynta ku yeeshay shacabka ku dhaqan magaalada beledweyn aysan iyagu ilaa iyo hadda gaarin waxa uu sheegay guddoomiyaha guddigaasi oo shir jiraed ku qabtay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan in arrintaasi ay tahay mid looga been abuuranayo guddiga ilaa iyo hadda wax lacag ah oo ka soo gaaray dowladda soomaaliya iyo hay-adaha gargaarkana aysan jirin mar uu sii hadlay ayuu sheegay in idaacadaha iyo sidoo kale warbaahinada kale ee muuqaalka ah ay ka maqlaan kana daawadaan hase yeeshee aysan jirin lacago ka soo gaaray dowladda soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha gargaarka waxaana uu baaq u diray dadka markaasi degan dowlad goboleedkan hirshabeelle gaar ahaanna kuwa maamulka gobolka hiiraan wada dega ee lacagahaasi bixiya in aysan iyagu lacagahaasi ilaa iyo hadda guddiga gacantooda soo gelin waxaad arkaysaa lacaga lagu sheego hay-adaha iyo dunida laga sheego la yidhaahdo dowlad hebla intaa ku deeqday $35 million waxba idaacadaha iyo facebookyada aan ka maqalnaa iyo baraha bulshada lacagtaasi meesha ay jirto haddii cid ka naxaysa ama aqoon u leh ama caqli u leh reer beledweyne annagu cid naga caqli badanaa jirta naga aqoon badan naga waayo aragsan naga mas-uulsan ayaa jirta hantidaas gobolka magaciisa lagu cunaayo lagu sheegaayo tooshka lagu soo ifinaayo haddana ummaddan waxba loogu qabanayn raadkeeda ha raadiyeen tan waad ogtihiin iyadoo luntay ayaa v o a ka hadalna doodo badan ay ka dhaceen gacanteenna ilaahay soo geliyey waxbaa lagu qabtay waad aragteen raadkeedii waxaa idinkula dardaarmayaa xoolaha idinka maqan oo magaca reer hiiraan lagu qaadaayo oo magaca beledweyne lagu qaadaayo oo mar walba idaacada aan ka maqalno meeshii ay mareen iyo meeshii soo maraan iyo cidda mas-uulka ka ah raadsada annagu ma aha inaad muxuu ahaa waxwaba aan u istaagi karno dalka waa la wada leeyahay walaalaynu nahay lacagta inta aanagan soo gaartay waa inta aan hadda sheegay shilin kale annaga nama soo gaadin laakiin hadday jayna bixiso iyo hadduu talyaani bixiyo haddii cid kale bixiso haddii hay-adahan ay sheegaan ay bixiyaanba reer beledweyne waxaa laga doonayaa dad mas-uuliyiin ay leeyihiin cid caqli leh ay leeyihiin aqoonyahanay leeyihiin inay xoolaha raadiyaan meeshay ku maqan yihiin oo guddoomiyaha guddiga fatahaadaha ee xalalka waara ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay lacagtaasi uu sheegay in mar walba la sheego in loogu talagalay guddigaasina la gaarsiinayo
isla wararka beledweyne inta aynu ka bixin gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyto Cusmaan qodhiisa waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta baaqa u diray dawladda Soomaaliya iyo hay'adaha qaramada midoobay ee u qaabilsan arrimaha gargaarka waxaana uu sheegay in mar walba ay fariin diraan isla markaana aysan jirin cid kaga soo jawaabta waxaana dhinaca kale uu tilmaamay in hay'adaha kale ee isku daya inay wax bixiyaanna aysan waa si cadaalad ah aysan u gaarsiinaynin shacabka dhibaataysan ee mararka qaar xaaladaha kala duwan ay soo wajahdo ee isla markaana ku sugan maamulka gobolka Hiiraan gaar ahaana duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi dowladda Soomaaliya iyo doonariska hay'adaha deeqaha bixiya iyo qof kastoo aadamiya waxaan u rabnaa inaan u caddeyno waxaan berri waxna tarayn baa maanta waxna taraya annagu intaanan qabsanay waxa ayna hortaaganna wad arkaysaan markay xeeriyo fandhaal kala dhacaan oo biyahaasi dadka qaxiyaan ma doonayno teendho iyo baaldi iyo saabuun faraha lagu dhaqo iyo sasayeer yar midna ma doonayno waxaan u baahanahay intaana qabsanayn waxna loogu daro waxa maanta noo qabsoomay waa iskoorso waa dhiig joojin waxaan u baahanahay xal waara waxaan u baahanahay in maskaxdeenna ay ka iyo qalbigeenna shacabiyad ahaan inay ka dhaadhacdo shacabka reer Beledweyne cuqdada biyaha ka gashay in laga saaro 5 milyan aanu dii haynaa 7 milyan aanu haynaa 100 milyan baa la hayaa xaggana la hayaa dibiga dowlood dhigihiisu waxsan waa maqlaan laakiin indhihiisu ma arkaan baa la yidhi waxaan si xushmada ku dhahantaa idinka codsanaynaa maanta waxa aan u baahanahay birina ma anfacayaana maanta gurmad inala siiyo Beledweyne aan intaasi kaga nimaado iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ugu dambeeyey Muqdisho haddii aan dib ugu laabanana waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo haweenka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa looga hadlayay qoondada 30% ee haweenka ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya Axmed Madoobe ayaa haweenka kula dardaarmay inay iyagu iska garabsadaan isla markaana ka shaqeynayo sidii ay u heli lahaayeen kuraastooda waxaana uu ku baaqay in haweenka heesta ama haweenka ku jira baarlamaanka ee heesta labada kursi in hal kursi ay u baneeyaan walaalahooda waa sida uu sheegay waana ku dadaalaynaa lacagtaasi inay in la dhimi doono hadii la yiraahdo waxa fadhiga hore macna ma sameynayo heshiiska hadda hal la galo laakiin fadhiyada dambe markay intay gudiyadu toobarka ku jiraan in lacagta la dhimo waan qaba waana ka hadli doonaa hadii la yiraahdo idinkuna kolay beri gabadh baa idin hadli doontee ha ku darsata hadalkeeda war kootadayada ayaan qoraa lagu daynin ha la xadido oo ha la ilaa qoladii 3 kursi leh mid ha ka tagto qolyihii halhal la yimaadaan intay isqaadan karta ha la isku daray 4.5 waa la isku raaciyey sida kalena ha la isu raaciyey oo waxaan leenahay banaanka ha la dhigo taa waxay la tahay inaad ku darsataan haddaan la xayirin way adkaanaysaa raggu waa adagtiin oo siyaaro kale u dagaalamayaan taa iyadana ka fakara beri hadalkiina idinku jirta laakiin waan idinka balan qaadaynaa in lana qeexi doono lagu dari doono tanna dib baan uga hadli doonaa kulamada soo socda hadii la yidhaah waan qabaa anigu lacagta inaydan bixin karayn weliba oo iska culus tahay qof oo dhaqaale intuu intaa leeg meeluu ka keenaya ayna jirin haddana hadhow waa haweenka way ku culus tahay intaad reeraha biilayseen baa idinka culus laakiin taa waan idinkala shaqaynaynaa idinkuna stadiyadana waxaa idinkala jiray civil society-ga dagaalkiina ergada ka bilaaba ha la xira ku boodo kuwaan kuraasta la xayiro xanibaada kuraasta la xanibaya ka fiican in intii la yidhaahdo waan idiin qoodayna war ha la siiyo intaa lagu daayo khali calala waa iska way dhib badan tahay waan dadaalaynaa waanan adkaynaynaa intaan kari karo ilaahayna waxaan ka baryaynaa maanta marxalad adag baan kasoo gudubnay marxalada aan kasoo gudubnayna waxay ahayd marxalad iska yara dhib badan oo waddanku
مرة بضلت كوحكوا إلا وها سعاشني كوس سعاشني كود ولا يسوق سعاشني كود قبيل بعلى هذا قبيل مشي لموت وهذا ما ينعهن قبيل تساوى في عناه هذا قبيل نقله هاي هذا لورن لها ضيق أحمد هاي سعيد يبحنا فرمان شمال بوضع مرين هوان بضم الجنب هذا جيل له هي غلط طبعا لكن هذا واحد إسكاي برينسيبال يا وحياة هاي ورسالة صح يا رسالة صح تامر كا يلا لفت هذا حوان ما ينعهن إن مبدأ الإسكود جديد وحاسلاه وقول شيء كم تها ده بسال سياسة ده لجارب يا قريب كاي عند حمان السوق بتاعنا مين كذي وحان إذا أدري كم هاد علينا يا دورك على نوضع هرمركا وكق عرتين وحان إذا كم هاد علينا يا ولا يسك بدلنا إذا كل عام يا ول ول كبدلنا رجع على غي عبين إذا كشري واحد يديك إذا كشري ترى أحد بقول ما هتنتين لكن هو عند ذا علينا قفل بالله كل ما أنت كوسا وصل عقدة إلا دم بقول كيف سكاش ونسود ويني أنا أحب أنت وان دمينا هذه لاين وان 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 كده قالنا مدة كلامنا كوتلها وين كإن لقي دايو إن لحيرة إن ليلة وهذا هدي حتى كمان كي جاي كسب حويدا هذا الكين اللي بريكو درسنا وين كراس تال علامة ذي نصيب كوا حلا قبل كوا كلا فرنا دت كده حاجة لكن قوانين كنا انتهى الصرفان يا الله ورانا إنه أنا ومريه أنت إسقالان كتاع قاران كسلوا ذاكت هلا يسود على كراس تال يلا لفت الله ورانا كنا وأنت داري إن شاء الله يدوم كنا هلا دول قاطع رجوا هذا اللي بتاعنا ما لا دوا بحلان ما قرنا سهل وحيفا إنه ظهور يا الله مركا أدبان إذا كان ما علينا يا وأنا رجينا يا إن شاء الله إن تنا واحد في أنا كسب حدونا إذا كمان هكرن دونا هذه لعينا يا وأنا رجينا يا سنة كورا أنت ورا إن كيرين اللي سوب حدونا أنا سنة كان قلا وزير حتى قبل ما ما كسر دريا أنت ورا يا رب حالنا وريكو وده خوين كم هو قلنا حان بدل عاجك كسب حسين يا مركا تاسنا وان رجينا يا ومدحونا دولت قولاتك جبل لان احمد محمد اسلام احمد بدوبي يوكاسي اها قبيه دم ببرامج كه فلنقين تسيا صدا يا نسل سو غارني صاحب بيا قدانا انتاس ايان جعلا هنا نكوها كيوه برامج كه انيقو عمر قوحا ايا سو ساري هل كان ايدين كلاسو عدسيني كاميرا دا قيبيه هوري أبوكر على عذابه أيوه هقبه هذا مرة مهدار كي أنت أنا كوكل مدونة برامج كان كيسه حقنا اسمه دفنو